habi wanaagsan saaxiib yalla milka soo joogtaan u jeer garaba wararkeenna caawa waa arbaco khamiis ayaa soo galayso waana 16ka juun sanadka 2022 qodobada ugu waaweyn ee wararkeenna waxaa qayb ka ra'iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo aan ogaanay in khilaafkii ugu xumaa uu soo kala dhex galay in labada xafiis oo khilaaf ka dhaxiyo muxuu salka ku hayaa khilaafka Roble iyo Farmaajo oo hadda warbaahintu ay ogaatay xogaha khilaafkaasi wuxuu salka ku hayay macluumaadyo sir ayaa kaga hayaa qodobada kale waxaa qayb ka Farmaajo xaaladda siyaasadeed ee ku sii xumaanaysa iyo Farmaajo wajahaya go'doon siyaasadeed oo aad u xoogan haddaba muxuu yahay go'doonkan xaaladda siyaasadeed ee mustaqbalka Farmaajo oo qarka u saaray inuu fashilmo xogo sir arrintaasi ku saabsan waa idin soo gudbin doonaa siyaasiyiinta kasoo jira gobollada waqooyi ama deegaanada Soomaaliland Farmaajo waxay ku eedeeyeen in faragelin uu ku hayay arrimaha doorashooyinka haddaba faragelin noocee ayaa Farmaajo lagu eedeenayaa madaxweynaha Jubbaland waxa uu la kulmay xubno ka socda golaha amaanka ee qaramada midoobay muxuu kala hadlay axmed madoobe xubnahaasi maxay ka wada hadleen madaxweynaha galmudug oo wakiilada beesha caalamka maanta ku kulmay magaalada dhuuso mareeb xogayeen kaga haya iyo turkiga ah oo si lama filaan ah kaga hadal weerarka ismilaaminta ah ee lagu qaaday xerada ayuu ay gacanta ku hayaan lagu toobaro ciidamada Soomaaliya qodobadaasi kuma kala muhiim ayaan ku soo qaadan doonaa wararkeenna qayb ka noqo saaxiibada ku xidhan channel-kan subscribe inoo dhigan balaalkana taabas ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada iyo xogaha gaarka halkaan aan ku baahino habeen wanaagsan saaxiibyal mar kale waxaa soo ku bilaabay doona khilaafka u dhaxaya madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble ayaa mar qura cirka isku shareereey soo baxay khilaafkan ayaa ahaa mid maalmi dhawaa jiray laakiin la qarinayay xogahan helin ayaa sheegaya in khilaafku si xoogaysay kadib markii la sheegay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya in uu ogolaaday in taliya Saadiq John uu loo diro magaalada dhuuso mareeb uu noqdo sarkaalka ilaalinaya doorashooyinka magaalada dhuuso mareeb ka dhacaysa tallaabadaas oo la sheegay in ra'iisul wasaaruhu uu ogolaaday madaxweynaha galmudugna Axmed Cabdi Kaari qorqorna uu ku raacay intii maanta daawatay wararkeenii galabnimo aan sii daynay waxaan ku xusnay in khilaafka u dhexeeya madaxweynaha galmudug iyo madaxweyne Farmaajo waa mid aad u xoogan salka ku haya arrinta Saadiq John arrinta Saadiq John ayaa u muuqata mid si weyn u saameysay dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la sheegay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweyne Farmaajo qudhood ay ku kala fogaadeen arrintan Farmaajo waxa uu doonayay in uu wali si uu maamulo ra'iisul wasaare Roble maadaama uu meel fagaaraha ka sheegay in amniga doorashada ku wareejiyay ra'iisul wasaaraha haddana sidaas ay tahay Farmaajo ayaa la sheegay inuu damac kaga jiray in ra'iisul wasaaruhu uu ku hago nidaamka doorashada iyo ammaanka ayna uu noqdo Farmaajo ninka ugu dambeeya ee leh go'aanka laakiin Farmaajo ayaa la sheegay in waa uu ku bariyay markii dhowrkii bil ugu dambeeyay ama labada bil ugu dambeeyay ra'iisul wasaaruhu qaatay go'aan shakhsiyadiisa oo la xiriira doorashada iyo ammaanka taasoo Farmaajo keentay inuu ka walwalo go'aannada isdaba jooga ah oo keligiis uu qaadanayay ra'iisul wasaaraha taasoo Farmaajo u arkay mid dhaawici karta dib u soo noqoshadiisa doorashada iyo inuu helo xildhibaano badan oo taageersan si beri codadka ay u siiyaan khilaafka Villa Soomaaliya ee ka dhex jira ayaa la sheegay inuu aad u xoogaysay oo xitaa uu saameeyay shaqaalaha guux badan ayaa soo baxay oo ku saabsan shaqaalaha ka shaqeeya xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo waliba kuwa ka shaqeeya xafiiska madaxweyne Farmaajo ayna la wadaageen in khilaafku yahay mid aad u weyn saameynna ku yeesha xafiisyada dowladda madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay ra'iisul wasaaruhu ku cadaadinayo inuu soo celiyo taliya Saadiq John oo dib ugu soo celiyo magaalada Muqdisho oo ammaanka doorashadani noqoto dad laga diray madaxtooyada inay ka shaqeeyaan sidoo kale Fahad Yaasin ayaa arrintani ku lug leh waxaase la soo warinayaan Fahad qudhiisu la jiro madaxweyne Farmaajo inuu isku aragti ka yihiin hawsha soconaysa Fahad ayaa la sheegay in cadaadis uu ku saaray ra'iisul wasaare Roble inuu ka noqdo tallaabooyinka uu qaaday ra'iisul wasaare Roble ayaa habeenimadii Khamiis aan ka soo gudbin toddobaadkii hore waxaa la sheegay inuu warqad sir ah u qoray wakiilada beesha caalamka uu ku sheegay Farmaajo inuu wali uu ku cadaadinayo kuna haysto hawshiisa doorashada oo waqti cad ama maalin cad uu ku wareejiyay ammaankii doorashada warqadaas ayaa la sheegay beesha caalamka markii gaartay si weyn loo canaantay Farmaajo laguna canaantay inuu yareeyo faragelinta cadaadiska ku saaray ra'iisul wasaaraha ee hawsha doorasho
warqada uu qoray ra'iisul wasaare Roble waxa la sheegay inuu kaga cabanayo faragelinta madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yasiin ay ku hayaan gudiyada doorasho maadaama mucaaradka 67 xubnood ay soo gudbiyeen ra'iisul wasaaraha ra'iisul wasaaruhu gudi wasiirra u xil saaray dalbadare 67 oo meesha laga saaray ayaa la sheegay in arintaas ay ku dhageen Farmaajo iyo Fahad Yasiin talaabada ra'iisul wasaaruhu ka carooday arrada ra'iisul wasaaraha uu ka qaaday arintaas ayaa la sheegay beesha caalamka warqad uu qoray una u diray taasoo warqadaas la sheegay in khilaaf uu ka soo bilaawday oo Farmaajo uu ka xanaaqay markaas wixii ka dambeeyay waxa la sheegay in xiisadu ay sii xoogaysatay oo madaxweynuhu ka sii carooday talaabadiisa Doq John iyo ciidamo badan ay kaga baxeen garoonka diyaaradaha Muqdisho oo amarkaas uu bixiyay ra'iisul wasaaraha in la taaban diyaaradaha ciidamada ku qaaday Doq John ee laga dejiyay magaalada Dhuuso Mareeb ra'iisul wasaare Roble ayaa u muuqaraya mid markan ka hoos baxay Farmaajo waxaase Roble la soo sheegaya in markan uu gacanta ugu jiro madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaari Qoorqoor iyo weliba Cabdikariin Xuseen Guuleed oo labada nin sida weyn ugu shaqeeyay in ninkan ra'iisul wasaare uu noqdo Roble waxa la sheegay la taliyashiisa qaaska ay noqdeen Qoorqoor Guuleed iyo weliba shakhsiyaad kale ku jira midiga musharaxiinta oo qayb ka ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud talaabooyinkan dhacay dhan uma roona Villa Soomaaliya garaa madaxweyne Farmaajo la sheegay in waa uu ku baryay khilaafka labada mas-uul ayaana cirka isku sii shareeraya marba marka ka dambeysa marka loo eego dhaqdhaqaaqa iyo guuxa kasoo baxaya Villa Soomaaliya siyaasinta waqooyiga kasoo jeedana waxay Farmaajo ku eedeeyaan faragelinta guddiga doorashooyinka Soomaaliland golaha siyaasiyiinta kasoo jeeda waqooyiga Soomaaliland ayaa eedeen culays soo jeediyay madaxweynaha waqti uu ka dhamaaday Farmaajo in faragelin uu ku hayo guddiga doorashooyinka maamulka Soomaaliland waa guddiga doorashooyinka xubnaha kasoo jeeda deegaanada Soomaaliland shir jiraa maanta Muqdisho ay ku qabteen siyaasiyiin xildhibaano ka mid ah labada aqal ay faahfaahin faragelinta Farmaajo ku hayo kuraasta gobolada waqooyi iyo guddiga iyo guddigii doorashada ee lagu heshiiyey kaasoo ra'iisul wasaaruhu u kala qaybiyey gudoomiyaha aqalka sare iyo weliba ku-xigeenka waxay noo caddaatay in Farmaajo si toos ah u soo fargeliyo hoosha guddiga doorashada ee ra'iisul wasaaruhu u xilsaaray kala sareynta guddida dacwadaha la qabo waxay yihiin kuwa ka imaanaya Villa Soomaaliya mar haddii Farmaajo uu wareejiyey amniga doorashada waxay ahayd inuu ka fadhiiso arrintan ayuu yiri xildhibaan ka mid a baarlamaanka lagu magacaabo Xuseen Carab Ciise waxaa kaloo ay bayaankan lagu sheegay in madaxweyne Farmaajo mid ka mid a u yeeray wasiirada kasoo jeeda waqooyiga Soomaaliland iyo odayaasha dhaqanka uu doonayo inuu bedelo xubnaha shaqaalaha dowladda culays weyna la saaro sidoo kale la bedelo odayaasha dhaqanka ee waqooyiga kasoo jeeda siyaasiyiinta waqooyi waxay caddeeyeen in Farmaajo uu dagaal xoogan kula jiro sidii gacantiisa ugu soo qoro lahaa shanta xubnood ee la sii ra'iisul wasaare ku-xigeenka waxay ka digan inuu soo fargeliyo guddiga doorashada waxay kaloo ay ka digan in dhaqdhaqaaqa Roble waa dhaqdhaqaaqa Farmaajo in la xadido haddii aan la xadidin waxay sheegeen in dhibaato ay ka imaan karto maxay ka wada hadleen madaxweynaha galmudug iyo weli wakiilka beesha caalamka oo wakiilada beesha caalamka oo maanta gaaray galmudug madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaari Qoorqoor ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay wafdi uu hoggaaminayo ergay gaarka xogeyaha guud ee qaramada midoobay oo qaabilsan arrimaha Soomaaliya ambassador James Iswaan uu wehelinayo xubno ka mid a wakiilada beesha caalamka wakiilka midowga afrika iyo wakiilo ka socda UA iyo weliba IGAD kulankan ayaa sidoo kale madaxweynaha galmudug waxaa ku weelinayay ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid iyo qaar ka mid a golaha wasiirada kulankan waxaa diiradda lagu saaray dardargelinta arrimaha ammaanka doorashooyinka iyo xaaladda bini-aadanimo ee ka jirto galmudug gaar ahaan madaxweynaha ayaa qiray in xaalad bini-aadanimo ay ka jirto oo qaybka anyaxa uu saameyn weyn ku yeeshay deegaanada gobolkaasi mudug iyo gelgaruud iyo weliba fayruska corona oo si weyn u saameeyey danjire James Swan ayaa safarro ku maraya gobollada dalka isagoo taga magaalooyinka Garoway Kismaayo maanta Dhuuso Mareeb waxaa la sheegay inuu sii aadi doono Baydhabo iyo Johar halkaasuu la tagayo kulamada saxda James Swan uu la qaadanayo hogaamiyaasha gobolada ayaa waxaa la sheegay in qaarkood ay ku qutmaan fududeynta doorashada in waqtiga doorashada la gudagalo ka hor bisha Agoosto James Swan wakiilada beesha caalamka ayaa hogaamiyaasha gobolada la sheegay inay u gudbiyeen warbixin sax ah oo ku saabsan in haddii ka hor bisha Agoosto la gudagalin doorashada xildhibaanada baarlamaanka iyo tan aqalka sareba ay adkaan karto in la helo dhaqaalaha beesha caalamka ay ku bixinayaan ayagoo sidaan oo kalena ra'iisul wasaare Roble u gudbiyay inays wax dhaqaalaha bixin dooneen ilaa inta lagu gudagalayo doorashada rasmiga ah ee baarlamaanka waxayna u qabteen bisha Agoosto inta la gaarin bisha July ilaa bilaabo doorashada baarlamaanka xildhibaanada iyo weliba tan aqalka sareba
waxana sidoo kale la sheegay madaxweyne qorqor si gaar ah lagu cadaaday soo gudbinta xubnaha bedelka galmudug laga sugayo 5 xubnood oo bedel ah ayaa galmudug soo jirta oo lagu cadaadinaya madaxweynaha inuu soo magacaabo qorqor. Qorqor iyo wakiilka gaarka ah ee xogeyaha guddi qaramada midoobay ee Soomaaliya ambassador James Swan ayaa la sheegay inay isla meel ligeen taageerada beesha caalamka ee galmudug iyo weliba arrimaha doorashooyinka iyo sidii loo soo magacaabi lahaa xubnaha laga sugayo. madaxweynaha Jubbaland wuxuu kulan qaatay xubno ka tirsan qaramada midoobay. madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland ayaa habka aaladda fogaan araga kulan kula qaatay agaasimaha golaha bariga ee geeska Afrika iyo horumarinta Afrika ee golaha amniga qaramada midoobay oo qaabilsan iyo waliba wakiilka qaramada midoobay arrimaha la xiriira qaxootiga oo qaabilsan geeska Afrika. kulankan ayaa looga hadlay dardargelinta taageerada dadka qaxootiga iyo sidoo ay dib u dejin lagu sameyn lahaa iyo waliba saameynta go'aanka dowladda Kenya ee xiriiraha qaxootiga dhiye xirto in Kismaayo meelo ka mid ah laga diyaariyo sidii dib u dhis loo sameyn lahaa. waxaa kaloo madaxweynaha ku weelinaya gudoomiyaha guddiga qaxootiga ee barakacyaasha Injiniir Cabdi Xasan Maxamed oo xilkaasi dhowaan loo magacaabay. madaxweynaha Jubbaland ayaa la sheegay in xubnahan ay u gudbiyeen gaar ahaan sarkaalka qaramada midoobay ee u qaabilsan arrimaha qaxootiga UNHCR loo soo gaabiyo. uu sheegay in Jubbaland aysan qaabili karin hadda qaxooti badan oo laga keena xeryaha qaxootiga ee ku yaala waddankaasi Kenya. waxaase la sheegay in Jubbaland maalmihii dambe la qorsheynayo in meel bannaan ah oo duleedka magaalada dib u dejin lagu sameeyo balaayin qof oo ku sugan xeryaha qaxootiga ee dhadhaab iyo xagar leel yiraahdo ee ku yaala waddankaasi Kenya. habeen wanaagsan saaxiibyaal, warbixinadan ayaan kusoo koobaynaa warkeenni caawa nabadgelyo.